kulmadii labaad ee tartanka xiisaha badan ee horyaalada yurub ee champions league ee dhacay habeen hore iyo habeenkii xalay haddii aynu ku bilowno gruubka e nadiga kubadda cagta atletico de madrid waxay saddex gooli halka ka adkaatay kooxda calabrut laba ka mida goolasha kooxda atletico madrid waxaa dhaliyey xidiga reer faransa ee dhanka weerarka ka ciyaara ciyaaryahan antoni griezmann isla gruubkaasina kooxda borussia dortmund ayaa waxay saddex gool ku xasuuqday kooxda monaco iyadoo baka alcasa halkaasi gool uu ku lahaa group B marka ay neegno ciyaartii ay ahayd mid aad u xiiso badan iyadoo gruubkaasi inta badan lagu tilmaamay inuu ahaa gruubka ugu adag dhanka gruubyada tartanka xiisaha badan ee Champions League xilli ciyaareedkan 2018-2019 gruubkaasi ay ku wada jireen kooxaha kubadda cagta Tottenham, Barcelona, Inter Milan iyo sidoo kale PSV Eindhoven ayaa kulankii PSV Inter Milan waxa uu ku soo dhamaaday 2-1 oo naadiga Inter Milan ay gool ku qaaday walow goolka looga hormaray laakiin xiddigooda lagu magacaabay Icardi ayaa qaybtii labaad ee ciyaarta goolka guusha siiyay iyadoo sheekada goolii gool uu ka dhigay ciyaaranka liirado Nyan Golan isla gruubkaasina sheekada xiisaha badan ee hadalaynta ayaa ah wixii ka dhacay garoonka Wembley ee kooxda Tottenham Spurs ay ku ciyaarto waxaa soo buuxdhaafiyay garoonka Wembley taageerayaal aad u fara badan oo u badnaa kooxda Tottenham laakiin halkaasi Tottenham Spurs ayaa la yaab lagu dhigay kadib markii 4-2 lagu dharbaaxay iyagoo weliba gurigooda ku ciyaarayay xiddiga caalamiga ee Lionel Messi ayaa halkaasi diiq ka ahaa oo halka ka sameeyay mucjisooyin kadib markii laba ka mid ah goolasha afarta isagoo dhaliyay inta kalena uu dhigay Lionel Messi ayaana labada gool ee uu dhaliyay waxay ka dhigan tahay inuu hadda ku kala yahay hoggaaminta dhanka gool dhalinta tartanka Champions League oo uu iminka dhaliyay 5 gool maadaama kulankii koowaad 3 uu ka dhaliyay la liga kubadda cagta PSV Eindhoven ee dalkaasi Holland goolasha kale ee kooxda Barcelona waxaa kala dhaliyay ciyaaryahanada kale ah Phil Coutinho iyo ciyaaryahan Rakitic oo 2 gool ee bal ciyaarta ka dhigay Harry Kane iyo Lamela ayaa waxoogaa neefta ku soo celiyay la liga kubadda cagta Spurska laakiin waxaa jawaab siiyay ciyaaryahanka ay ku duushay kooxda Lionel Messi oo 2 gool isagu ugu bedelay hadba markay gool dhaliyaan natiijadan kooxda Barcelona waxay ka dhigan tahay inay iyadoo fikta ugu sareysa dhanka kala horeynta hadda hoggaanka u haysa gruubkani waxaana ku soo xigta oo iyana 6 marka leh la liga kubadda cagta Inter Milan oo labadii kulanba iyadoo ka kala badisay PSV iyo Tottenham Spurs labada kooxood ee Eindhoven iyo London ka wada dhisan ayaa hadda gruubka hoos ka hoggaaminaya Group C markay weeyeegno ciyaarii habeenkii xalay dhacay naadiga Paris Saint-Germain ayaa madax kor u soo qaaday iyadoo Nusdersen goolada kaga adkaatay kooxda tartanka ku cusub ee Svena Sverda waxaana saddex ka mid ah goolashaas shabaqa dhaafsiyay ciyaaryahanka lagu magacaabo Neymar Jr ee u dhashay dalka Brazil waana saddexleediisi labaad ee tartanka Champions League taariikhdiisa uu dhaliyo isla gruubkaasi siina Napoli iyo Liverpool ayaa ahayd ciyaarta ugu xiisaha badan kulamadii habeenkii xalay dhacay samakan ugu adkayd waxaana ciyaartaasi inta badan 90 daqiiqo ahayd eber iyadoo labada dhan Liverpool iyo Napoli ay sameeyeen dadaalad xoog badan oo midba midka kale ku doonayay inuu shabaqiisa u soo taabto laakiin ugu dambeyntii Lorient Insigne ayaa shabaqa kooxda Liverpool isagu gaaray halka gool kaliya ayaa lagu qoysiyay kooxda uu hoggaamiyo Tobar Jürgen Klopp gruubka kale ee Group D oo lagu tilmaamo in kooxaha ku jira ay yihiin kuwa iska meel dhexaada kooxda Lokomotiv Vovinska gurigooda Ruushka ayaa laga soo adkaaday gool eber waxaana 1 gool kaga adkaatay kooxda Schalke oo dalka Jarmalka iyadoo ka socotay kulanka kale ee gruubkaasi Dina FC Porto ayaa si la mid ah 1 eber waxay kaga adkaatay naadiga Galatasaray ee dalka Turkiga iyadoo ka dhisan guud ahaanba 26 gool ayaa la iska dhaliyay kulamadii xiisaha badnaa ee habeenkii xalay la dheeray tartanka Champions League isaragi labaad ee dhanka gruubyada iyadoo kulanka kaliya ee goolasha ugu badan laga dhaliyayna uu ahaa kulanka Paris Saint-Germain ay kaga adkaatay Nusdersen goolala kooxda yar ee Sverda oo 1 gool iyadoo la timid kulamadii kale ee habeenkii xalay ka horeeyay tartanka Champions League ee isbuuca labaad ee dhanka gruubyada Group E Bayern Munich waxay gool iyo gool la gashay naadiga Ajax Amsterdam ee dalka Holland iyadoo goolka ku hormartay Bayern markii dambe laga keenay isla gruubkaasi ina Ajax Athens ayaa gurigooda Greek looga adkaaday Benfica oo dalka Portugis ka timid ayaana kaga adkaatay 3-2 Group F Shakhtar Donetsk iyo Olympique Lyon oo ku wada ciyaaray dalka Faransiiska ayaa ku kala baxay 2-2 barbardhac iyadoo se gruubkaasina kooxda Manchester City 3-2 ay kaga adkaatay kooxda Hoffenheim ee dalka Jarmalka ciyaaranka lagu magacaabo Silva ayaa dhamaadkii ciyaarta goolka guusha siiyay naadiga Manchester City oo markii hore iyagu dharbaaxada lagu hormaray isla markaana u barbareeyay Sergio Aguero
جروب جي سي اس كي موفيسكا هل جول يبر كجات كاتي ريال مدريد وانا لياب كتذوات كان ترت كدقو يعني لقى على مدى يي كدمركي كواحد أود بدن أقول هنا شذا بدن كوب كان يسمى كان الدفاع عن يسمى مدريد أي جول درك سو خاله تي لنكا يهراشكا عيار لسكود علي أو مركي دم بيح تكاد كروزة لسي يي جول يها سي اس كي موفيسكا يحرك قرن كدرك راشكا لكن فيف لكن ريال وأود ويسين جول كاس كسو جدو اسم جروب كاس جينا كواحد روما عاصمة درك تريانيكا أي شن جول يبر روح كجات كاتي كواحد فيكتوريا بلاسن صدح كم إذا قلنا شاسينا وح شبك دافيي حد قال لهم قاعد ولا شاكو ذلك بوسنيا ولا شيء وحنا شاكو كم النقضي أفر عياريهان وصدح لي كذا لشيء تستك الشامبيونز ليج ما كان لقوا ترى ليونيل ميزي عياريهان باولو دي بالا يحد قال نايم جونيا باريس سجل ما نوع عيارا جروب كاتش يوفنتوس وعي صدح قولي بركات كاتي كوحدة يان بويس ذلك سويسكا يذا كوحدة مرضى دخدر أي موجسي إني أود كسعة تويل كذا باولا داي بالا أي صدح ذا قلبه شبه قول لابسي أي تاسو قدقان إني يوفنتوس أي هده كان كويس جروب كذي إستو جروب كاسي يوفنتوس هي كجتنا كوحا كبضة عكت مانشستر يونايتد دي فلنسيا أي أسكو كرب العاي عيار لسكو داري إسنا لك أوبا نيترف جيم إبر إبر نقول لما تي سيدا أي يودعي أنا كرمضي أسبوع على بعض لك جروبيرا تستطيع حساب بدن تشامبيونز ليج